waxaan haystaa diracdir sare oo ka shaqeeya bangiga amaah bixiyaha guryaha ee Premier Bank. Maanta waxaan baran doonaa dhibcaha amaahda iyo warbixinta amaahda iyo sida ay u saameynayso awooddaada helitaanka amaahda guryaha. Deenbixiyaasha waxay eegaan dhibcahaaga amaahda iyo warbixinta amaahda inay yihiin arrimo muhiim ah. Go'aaminta inaad heli karto amaahda, warbixinta amaahda waa taariikhda amaahda. Deenbixiyaasha sida bangiyada, shirkadaha mortgage-ka, shirkadaha kaararka amaahda iyo dokumentiga tafaariiqda. Kuma jiri doonaan macluumaad ku saabsan koontadaada jeega ama kaydka, iibsashada lacagta kaash ahaan ama xisaabaadka ganacsiga haddii aanad shaqsi ahaan mas-uul ka ahayn. Sida loo helo dhibcaha aad gaartay, waa inaad lahaato amaah loo isticmaalo si caadi ah. Shardi ma ahan inaad yeelato dhibco amaah si aad u hesho amaahda, laakiin waxay si aad ah kuu fududeynaysaa hawsha. Sida loo ogaado qaar ka mid ah sababaha xafiisyada amaahda ugu waaweyn sida Equifax, Experian, TransUnion, Furion marka la xisaabtamayo dhibcaha amaahda. Nidaamka dhibcaha ayaa abaalmarinaya qodobada kala duwan oo ku saabsan dib-u-bixinta amaahda iyo taariikhda deynta. Wadarta dhibcahaas markay go'aaminsanayaan halista iyo heerka dulsaarka amaahda. Xafiisyada amaahdu waxay tixgelinayaan qodobadan marka la xisaabinayo kobaca dhibcahaaga: masruufka ma ku bixisay waqtiga loogu talagalay, haddii aad bixiso waqti dambe ama koonto loo diro wakaaladda aruurinta, ama aad ku dhawaaqday musallifnimo, tani waxay saameyn xun ku yeelan doontaa dhibcahaaga. Maxay tahay amaahda lagugu leeyahay? Siyaalo badan oo loo qiimeeyo dhibcahaaga waxay dhibaato u keeni kartaa taariikhda deyntaada. Haddii lacagta lagugu leeyahay ee ku dhowdahay inta aad awoodu leedahay inaad qaadatid, taasi waxay dhibaato u keenaysaa. Haddii qadarka lagugu leeyahay oo ku dhow yahay xadkaaga, waxaad u baahan tahay inaad sameyd xun yeesho. Marka haddii aad haysato kaarar badan oo deyn ah, dheelitirka dhammaantood oo ku dhow yahay inuu dhammaado, tani waxay saameyn xun ku yeelan kartaa kreditkaaga. Intee buu la egyahay taariikhda amaahdaada? Taariikhda amaahdaada ee gaaban waxay saameyn xun ku yeelan kartaa dhibcahaaga amaahda. Si kastaba ha noqotee, waxay dheeli kari kartaa inaad bixinayso lacag bixinta waqti loogu talagalay, tusaale ahaan kirada korontada, kaararka deynta iyo dayactirka dheelitirka amaahda oo hooseysa. Dhowaanahan ma qaadatay wax deyn ah? Dalbashada koonto aad u tiro badan muddo gaaban gudaheed waxay saameyn ku yeelan kartaa dhibcahaaga. Muddooyin badani oo dhibcaha ayaa tixgelin doono tirada nooca xisaabyada amaahda ee aad isticmaalayso. Xisaabahan badani oo shirkada maaliyadeed ama kaararka deynta oo aad u tiro badan ayaa dhaawici karto dhibcahaaga. Guud ahaan, tani waa jajabinta sida astaamaha amaahdu ay u saameeyaan gaaritaanka dhibcaha. 35% dhibcaha waxay ku salaysan yihiin taariikhda bixinta. 30% tixgelinta arrimaha ku saabsan isku dheelitirka ay ka mid yihiin qadarka lagu leeyahay koonto kasta oo furan, imise xisaabeed isku dheelitirka amaahda ayaa la furay, isku dheelitiraan marka la barbardhigo qadarka amaahda asalka ah. 15% waxay ku salaysan tahay dhererka taariikhda deynta. 10% waxay ku salaysan tahay qadarka. 10% waxay ku salaysan tahay amaah isku dhafan oo caafimaad leh. Taariikhda amaahda waxay ku wada jirtaa warbixinta amaahda. Marka waxaa muhiim ah inaad eegto warbixinta, hubi sax ahaanshadooda. Waxaad xaq u leedahay nuqaal bilaash ah oo warbixinta amaahda xafiiska 12 bilood www.annualcreditboard.com. waxaad ka codsan kartaa saddexda xafiis hal mar ama wareerinta codsiga warbixintaada amaahda sanadka oo dhan. Markaad codsanayso warbixinta deynta bilaashka ah, waxaa lagu weydiin doonaa inaad bixiso macluumaad sida magaca, cinwaanka, iyo social security nambarka iyo waqtiga aad dhalatay. Haddii aad guurtay 2 sano ee lasoo dhaafay, waxaad u baahan tahay in lagu weydiiyo inaad bixiso cinwaan hore. Ujeedooyinka amniga awgood, shirkaduhu waxay sidoo kale ku weydiin karaan su'aalo qarsoodi ah. Warbixintaada amaahda waa tallaabada ugu horreysa. Waxaa sidoo kale u baahan doontaa inaad dib u eegto si sax ah oo aad u sheegto ama aad ka doodo wixii khalad ah. Xafiisyada amaahda iyo hay'adaha bixiya macluumaadka iyaga ayaa labaduba mas-uul ka ah sixitaanka khaladaadka ku jira warbixintaada deynta. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga maanta, oo hubi inaad fiiriso fiidiyooyada kale oo amaahda ee taxanaha iibsadaha marka waxaad diyaar u tahay inaad u guurto guri cusub.